wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib ooshiisiinta xukuumadda federaalk ee soomaaliya xildhibaan cali yuusuf cali xoosh ayaa soo xiray tobabar la xiriira guud ahaan xirfadaha gargaarka ee deg dega uga jawaabista xaaladaha caafimaad oo dhammaan howlwadanada hay-adda maareynta musiibooyinka u socday muddabil ah gudoomiyaha hay-adda sodma maxamuud macalin cabdulle safiirka dowladda turkiga ee soomaaliya madaxa hay-adda bisha cas ee turkiga xafiiska soomaaliya ayaa qeyb ka ahaa xafladda soo xiritaanka oo ka dhacday safaaradda turkiga ee muqdisho taas oo soddon ka mid ah howlwadanada shahaadadooda lagu guddoonsiiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee soomaaliya cali xoosh iyo guddoomiyaha sodma maxamuud macalin cabduley ayaa kaalintooda uga mahadceliyey dowladda turkiga safaaradda hay-adda kisali jaamacadda caalamiga caafimaadka ee turkiga iyo isbitalka erdogan iyaga oo kula dardaarmay shaqaalaha in ay aqoontan si hufan bulshada soomaaliyeed ugu adeegaan safiirka turkiga ee soomaaliya madaxa hay-aadda kizali ee xafiiska soomaaliya ayaa dhankooda ballan qaaday in ay sii socon doonaan tababarada caynkan oo kale ah ee lagu dhisayo kartida shaqaalaha dowladda iyo qeybaha kale ee bulshada soomaaliyeed ujeedka tababarkan ayaa ahaa in dhammaan howlwadeennada hay-addu awood u yeeshaan ka shaqaynta howlaha gargaarka deg deg a xilliyada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahaynba islamarkaana ay waqhti kasta aqoon ahaan diyaar u ahaadaan jawaabaha caafimaad ee lama huraanka zakari axmed muuse t v-ga shabeelle muqdisho